siyaasadda waxay ugu kalifay waqtigii dalka la soo galay dalkan yani burbur badan baa ka dhacay qax badan baa dhacay siyaasiyiin badan baa jira oo Soomaaliland siyaasadeeda xilal qaar xilal haya xisbiya mucaarada jira waxaa jira xisbiya muxaafada jira adigu maxaad kaga duwan tahay isleedahay waxaasan kaga duwanaa waxa ka mid ah daacadnimo inay siyaasadeedu tahay mid ka maran qabyaalad mid jeclaysi in guri maal mansab waxyaabahay dadku u ordaan oo dhan qabyaalad waxaasoo dhan ka maran. Waxaan ahaa xisbiyadii ururkii ugu horreeyay Soomaaliland anaa ugu hor dhawaaqay anaa ugu horreeyay ururadan oo dhan xisbigayka ugu horreeyay buu ahaa waxaa kay ugu ballaanaa runtii aanay gaarin kulmiyey wadan iyo ciidan iyo may gaarin anagu halkan gaarnay anaga inagu dayda qaarkood may gaarin runtii xisbi lixda gobol marba ka wada qabtaa saacad gura ka wada xaflo yani ka wada qudbadeeya lixda gobol ee waaweyn kayaguma jiray marka waxa ka mid ah hadaan wax kaaga sheego barnaamijka waxa la yiraa inaan noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee bilaabo shahar ummadda ugu shaqeeya binaadanku aad arkay wuxuu yaacayaa waa maal mansab iyo magac intaas iguma jirto yani dadku marka way weydiiyaan xilaa madaxweyne maxaad cunaysa marka bilaabo shahar ku shaqeysa labada furada raxmiga ku jiraan qulubta binaadanka oo dhami yuqalibu kayfayashaa siduu doonaa u gagadiya intaan ku ilaahay haddaad ii dhigto aniga kursiga oo xilka ummaddaad ii dhigto mid baan kugu ballan qaaday inaan ummadda waxeeda badbaadiyo nabadgeliyo yaa kugu ballan qaaday adigana mid baan ku diistay baan ku yidhi ilaahay wixii aan kaga kaaftoomi lahaa ummadda waxeeda dee ilaahayna wuu ina siiyey toddobaadkana marti waxaa noo ah siyaasi cabdiqaadir cali oobsiyo siyaasi madax bannaan isla markaana loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka